masiibooyin ku meelo badan bay ka dhaceen waxay ka dhaceen shabeelooyinka oo hiiraan waati fatahada wabiyadu ay dhaceen oo loo gurmaday waati waxa weey suuqii bakaaruhu gubtay oo loo gurmaday maantana waxa gubtay ki jigjiga kuwa kale ku horreeyna waa jireen waxaan leenahay umada Soomaaliyeed umada Islaamka international community ga dawladaha waaweyn in halka loo gurmado oo waxa weey laga qayb qaato oo dadkii hantidooda ku waayay oo iyagu wax haystay saaka cayra sidii islaamnimadu ay farayso dariskuna farayo walaalnimadii ehelnimadu ay farayso way muuqataa Soomaali waana qaarna meesha wax ka dhacaan waa loo gurmaday haddirba waa loo gurmaday dabka waa la baqtiyay magaalooyin badan baa laga baxay in Allaah intii dabka baqtiisayna waa u mahad celinayna oo waxa weey ama Ethiopia gudaha ka timaado yahay aad iyo aad baa laga mahad celinayna umada Soomaaliyeedna waxaan leenahay dadka loo gurmado ha loo kaco hadii xoolaha iyo xoolaha hal la ururiyo kii lacag ayaa lacag ha bixiyo shirkadaha waaweyn ee dhamaan waxa weey ila xoolaleeda ee dhaqata ee geel iyo ariga arinka ha loo kaco aad iyo aad baan ugu xunnahay anana waxa weey waxa abaabulayna inkastoo colaadina haysato waxa ka qayb galayna wasalaam.